mahadsanta yaa abstaro awgalkaasida waxa hadda koor aan uga warbixinay ciidamada deegaanka oo meesha joogay oo maalmahan badde hawl meesha ka waday iyo ciidamada qaranka qayb ka mid ah oo la socotay ayaa saakay hawlgalka qorshaysnay meesha ka qaaday ciidan luga ay ahaayeen oo awaarigtu saad ogsoon tahaba hadda waxay ku shaqaystaan inay meel meelo geliyaan iyo dad inay xoogaa inta caadadabiyeysta dhahaan ay maaragtay hawdka galaan marka shaqadaas lala bilaabay ciidan lugaynaayo meesha ku maqlay inay nimanku ku jiraana meesha iskugu tageen marka nimankaan mootay wateen intii xubnooday dhammaayeen ma garan karno laakiin ciidankii iyaga oon meeshii ku kulmay meeshiina dagaalkaasa ka dhacay ciidankan deegaanka ninaa ka dhaawacmay iyagaa nina waa laga dilay qorina waa laga furtay mootadiina waa laga soo qaatay ninkaana nolola looga soo qabta ciidankii horta meesha ka yimid oo howlgalka sameeyey saasay noo sheegeen saxaafadana saasay u sheegeen annaga laakiin markaan meesha tagnay dadkii anagu aan aragnay waa ninka meydkaana waa kaan aragnay halka noolna waata lasoo qabtay ciidankuna meesha de way ku maqnaayeenoo saddex inay dileenna saasay noogu sheegeen waaya iska horimaadka ee dhex maray imise saacu socda labada ciidan maya wax badan ma socon dee waabay kala carareenba markii iyagu ninkiina dhintay raggii dagaalamayay ninka dhintay baa buurkiina laga qaatay waxna nolo looga qabtay hawdkii kala galeen halka dagaalku ka dhacay ma bulacla hoos tagtaa bulacle deegaanka hoos bulacle meesha agtiisa meel cadaxaar la yidhaahdo oo bulacle qarkiisa waa waata marka shacabka miyaa kala shaqeeyay ciidamada in arrintan la ogaado iyo xubnahan halkay ku wajahnaayeena la leeyay maya dee kuwaanu awalba tuugadaah oo khawaarijtaah uu mar walbaba saasay meelaha usoo galaan waa lugaynayaan mootooyinay wataan miyanay carada gelinayaan shaqadaasay wataan raggaana dee meeshay ku maqleen iyaga latugooda meeshay ku dhuran yihiinba meeshay joogaanaba meeshaas marka iskuma fogaba oo deegaanka bulacleyba raggan joogaan ayaguna dhanka ceella helay iyo ceelgaras iyo xaggaasi ka yimaadeen haatan qorshuhu muxuu yahay bulacle muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada howlgalay ka wadeen maxaa diidaya in ciidamada deegaanka ee la hubeeyey ee hubkooda dhuusamareeb lagu soo bandhigay inay hore u socdaan mayde waa socdaa dagaalku iska yaac maahane qorshuu leeyahay marbana qaaba maaragtay hadba meeshii markaas ku haboona laga wadayaa marka horaa loo soconayaaho khawaarijta dhanba waa laga ciribtaraya insha allahu wadanka laakiin sida loo soconayo iyo waqtiga laga soconayo iyo shaqada meeshay ka soconaysa waxaas oo dhan waxawaaye hogaanka hawsha wadaa ayay u taallaa beelihii hubka soo bandhigay waxay ku guuldaraysteena laleeyahay inay dagaalka galaan oo ay guul muuqata ka keenaan marka dhalilahaas ma jiraa ma ku muuqanayaan wallaahi horta dee hubkii sidii loo soo bandhigay oo markii madaxweynuhu yimid qolo walba usoo bandhigay waa xaqiiqa taasu laakiin in la kala reebo dadka la kala reebay ku wanaagsan tahay oo dee ciddii hub soo bandhigtay oo tiri waa ku dagaalamayna haddana meelaysatayna in la caddeeyo ciddii sidii maaragtay hubka ay usoo bandhigtay uu shaqaynaysana in la caddeeyo marka hubkii lasoo bandhigay lama wada qarsan oo waata lagu shaqaynayo oo madihii qaarkood dagaalamayaan ay socdaan qaarna waxa weeye inay duugteen waa xaqiiqo ay la maqan yihiin laakiin waxaan isleeyahay inta hadda ku jiraysan shabaab waa in ku filan haddii la yidhaahdo maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegayay in ciidamadu ciidamada deegaanka ay kasoo baxeen deegaano gacanta lagu dhigay sida ceel la helay iyo deegaano kale marka ciidamadii dib ugu laabteen deegaanadaas ciidamadii kama dheera meesha la yidhah ceel la helay waa u dhow yihiin waa run oo ceel la helay in laga soo baxay oo dagaal ka dhacay oo dhibaato weyn dhacday waa wax jira keligeedna ma ahana meelo dhib ka dhacay oo dhan oo jira oo laga baxay laakiin wixii oo dhan hadda waa lagu rogalceliyey awalna dee meelaha magaalooyinkaah waaweyn waayo meelaha maaragtay laga baxay oo maahan meesha miyiga iyo meelaha deegaanada waa la joogaa waa tahay maxaa iska bedelay muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallada intii la waday weeraradii al-shabaab ay soo qaadi jireen iyo miinooyinkii waddooyinka ay gelin jireen maya shabaab way jabeen niyad ma hayaan naf la caari waayo oo maaragtay hadda wadarkiisaa hoosi aan kala har lahaynay qaraxa hadda beledweyne ka dhacay waxuu fariin u yahay meesha ay awooddoodu marayso intaska soo direen dadkii yay ku dhaceen male
ومدي جوبايانا في العارف وهي مركز الشباب هو تاريخ ما هنا وحركة وهريا إن شاء الله الشباب هو شو واجب جوبيسا نيدنا ما هيان أنتنا ما هيان بدك شعب كهينا ما نبقى يبقى كسب بحيس يكون حتى إذا وش غيناي وطاي وح إلا هاتن إذن سوق عرمي أجره ما يدنوا بدي ندو ما نبقى يبقى سديبي سوى واركي سحرانة رحد درشق شلع سكديبي deegaanada howlaha ka socda maalmo iska soo diiban hor deegan al shabaab hoosi dusmare hoosi ma al shabaab joogan ma jiraan hadii aan gal mudug laga haleynin laakiin al shabaab waxaan leeyahay waqtigiina waa dhamaaday umadiina soo haleela xafiska madaxweynaha ka faa'iideystay